Azizi wenye kunusata radio ya mini, mendo wa makaso wake tatu, mendo wa makaso wake nane nane tete tatu. Parami shini ukundano ya wabjana. Wa sahafiyin ka hulgala idha adha barawe. Waxaysila daadihini yan barnaamish ka barbaarta oo looga hadla arrimaha dhalinyarada si maalin la ahna hawada uga baxa. Wararka iyo barnaamijyada idaacaddan waxaa lagu akhriyaa luqadda af Soomaaliga iyo lahjada Barawaaniga oo labadoodaba looga hadla magaalada Baraawe. Idaacaddan waxaa 2018kii aasaasay dhalinyaro uu hadafkoodu ahaa in magaaladu ay yeelato warbaahin maadaama aysan xilligaasi ka jirin sida uu sheegayo agaasime Cismaan Aweys Bahar. Magaalada ayaan nimaanay, waan u kuurgalnay, waxaan aragnay in ay magaalada u baahan tahay warbaahin. Warbaahinta marka si markaad u eegtid waxna waa ku dhisi kartaa, waxna waa ku dumi kartaa. Sidoo kale intaan magaalada ku sugnayn waxaan arkay baahi loo qabo warbaahinta oo ah duqoysha magaalada ku sugan oo xilligaasi ateenooyinka amaba fiilooyinka la yaqaano guryaha lagu xirto waxay ka raadin jireen warbaahinada magaalada Muqdisho ka howlgalo in ay dhageystaan xogta ka jirta dunida dacaladeeda si ay u ogaadaan waxyaabaha jira. Ogaalkayga waa maqal baahiye leh jadwal tabineed oo gaar ah oo warbaahinta kale ee Soomaalidu aysan lahayn. Barisnaka jirilo ka jubooyin kazina ku hadaka kuwa masko itatawerero ka ilu. Hassan Abu waa wariye wax ku akhriya lahjada Barwaaniga marna waa suugaan yahan wuxuu sharaxaya asalka lahjadan. Lahjada Barwaaniga waxaan loogu kordhiyay magaalada dadka ugu badan oo macnaha u baahan inay ka dhageystaan raadiyo Baraawe waa lahjada Barwaaniga. Haddii aan ku sheego lahjada Barwaaniga asalkeedii af Suwaahili la soo dhiraandhiriyay laga dhigay af Baraawe. Boqolkiiba 30 ayay waxay isbahaan af Suwaahiliga, boqolkiiba 20 waxay gashaa Carabiga, boqolkiiba 10 waxay gashaa lahjadaha Portugiiska, Italiyaaniga iyo Ingiriiska sida mi oo kale. Aniga markaad rabto inaad tiraahdo af Baraawe mi ayaad leedahay, erey Ingiriis oo kale ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed ayaan macnaha af Baraawaniga sidaas ugu yimid. Qasiido Quman waxay idaacaddan iyo guud ahaanba mihnada saxaafadda ku soo biirtay xilli adag oo ay ku geedaaman yihiin daruufo dhinac amni iyo dhaqaale, welina waxay ku dhagan tahay go'aankeedii ahaa inay bulshada ka haqabtirto dhacdooyinka ka jira dalka iyo dibadda. Qasiida Cabdiqaadir, dadki inta badan degmada Baraawe waxay iga qaanaan Qasiido Quman. Waxaan ahay wariye ka tirsan Radio Baraawe. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ahay wariye ka shaqeeyo Radio Baraawe oo iminkaba deegaankeena laga furay. Waa warbaahintii aan ka shaqo bilaabay, meeshii ugu horreysay iminkaba ka shaqo bilaabay. Aad ayaan ugu faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo, maxaa yeelay waxaan la tartamaynaa wariyaasha caalamka meel walba ay joogaanba. Caqabado dhowr ah ayay wajahayaan wariyaashan, hase ahaatee taasi kama aysan niyad jabin hiigsigoodii. Qaalahada iminka wariyaasha magaalada ka howlgala tusaale ee Radio Baraawe camal oo ana agaasimaha ka ah Cismaan Bahar, qof hadda dhaqaale qaato oo mushaar ah ma jirto. Haddii maanta ani aan ugu talagalo inaan Muqdisho aado, aan telefishin amaba raadiyo amaba wargeys ama wakaalintaba aan ka shaqeeya ugu talagalo inaan ugu howlgalo Muqdisho, ma waanayo inaan qarashaad helo amaba mushaar oo nafsadeeda ku kaafi karo. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka doorbiday in magaalada aan ka soo jeedo oo ah Baraawe oo adana caasimad ah oo Koonfur Galbeed, caasimadda magaalada mulk Koonfur Galbeed ee magaalada Xebeed ah, in aan u istaago sidii magaaladeeda aan ku horumarin lahaa. Waxay hawshan bilaabeen iyadoo aysan jirin cid garab taagan oo ku taageeraysa dhaqaale. Dhalinyaradan waxay u fakareen si aysan u fakarin dad iyaga ka hanti badan kana da'weyn oo kula nool magaaladan. Ugu dambeyn hamigoodii waa uu hirgalay. Idaacaddan Baraawe waxaa ku xiran dad aad u fara badan oo magaaladan degan, waxayna aad uga qayb qaataan barnaamijyada ka baxa idaacaddan. Maxamuud Soo Faysane, Televishinka Universal, degmada Baraawe.